السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسودو موقال كلوح يسبطن موقال كان وحكاها لنا أبليكيش كلو يقانو أم ويبسيت كلو يقانو بلوك جينا سيدي أيا اللي سيقدي وانجليا سيدي أيا اللي سمستا أما سيدي أيا اللي سيقدي وانجليا موقال كا كاسيا كاها دونا فضلا صرع وداو موقال كا نمسترونا سيدات sigadii waan galay blockchain wuxuu ka mid yahay bangiyada caalamiga lacagaha elektaroonika sida bitcoinka iyo dhammaan lacagaha kale lagu kala dirsado daafaha caalamka iyadoo lagu kala bedelanayo blockchain waa bangi account caalami oo la mid ah PayPal sidoo kale payment TM la mid ah dhammaan bangiyada caalamiga ee lagu kala dirsado lacagaha elektaroonika application website ku wakas magiciisu aan ku soo dhawow hadaba asagoo dhameystiran ayaan ku tusayaa sida la isaga diiwaangeliyo iyo sida yacni loo isticmaalo aan ka tigi doono muuqaalkan xiga fadlan hadday tahay marka koowaad leeg saar muuqaalka sidee kale hadday tahay marka koowaad soo booqatay fadlan subscribe saar kambalaalkan furasay muuqaaladu isla markiiba ku soo gaadhaan ugu horreyn markaad blockchain ku qortid qaybta Chrome-ka aad soo furatid blockchain.com aad ku qortid website-ka sidan ayuu kugu soo baxayaa ama dashboard-kan ayaa kugu soo baxaya kadib saddexdan xariiqood chief-ka ayaa tegaysa waxaana kuu soo baxaya dashboard-kan ama qaabkan ayaa kuu soo baxaya haddii aad akoon hore uga lahayd waxaad ku dhufanaysaa halka ay ku qoran tahay login sidoo kale haddii aad hore waxba uga lahayn ama aad ka diiwaan gashanin waxaad ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay SynApp marka hadda SynApp ayaan ku dhufanayaa SynApp maraa ku dhufto iska sugayaa intuu ka soo baxayo yacni intuu ii soo baxay waa sugayaa marka qaabkan ayuu soo baxayaa qaabkan markuu soo baxo waa sugana insha allah marka great wallet ay dhahaysaa yacni qaabkan ayuu kugu soo baxayaa great wallet markaad dhahdid qaabkan ayuu kugu soo baxayaa halkan emailkaagaad gashanaysaa aad ku gelisid ayaad halkan gashanaysaa halkana password ayaad gelinaysaa ama password ayaad gashanaysaa sorry emailkaaga khaldan kadib marka sida kugu soo baxo qaybta sare waxaad gelinaysaa emailka ayaad gelisaa qaybtana waxaad gelinaysaa password ayaad gelinaysaa passwordkuna ahaado mid adag yacni aan jilicsaneyn oo ka kooban xuruuf iyo lambaro passwordka markaad gelisid adoo ka hoos ka hubinaya qaybtaana waxaad ku dhufanaysaa saxda ama calaamada saxda ayaad saaraysaa great wallet ayaad dhahaysaa haddii waa iska sugay dhaayato inoo waxaynayo ama inoo dhammaynayo sugina insha allah tacaala qaabka markuu inagu soo emailka ayaan farfargaranaynaa anagoo tegaynaa emailka fariinta inagu soo dhacday emailka fariinta inagu soo dhacday ayaan tegaynaa kadib waxaan ku dhufanaynaa ama waa xaqiijinaynaa walletkeena aan ka samaysanay blockchain kadib waa inoo xaqiijiyey your email is verified waa ka inoo soo qoray open my wallet ayaan dhahayaa kadib sidaas ayuu noogu soo furaya walletkeenna yacni
وينو صفرية وحنو رأي وين أدقلسة باسورد يعني باسورد وين أوصم يستطم القهراء سيدانا وكوغو صفرية ولدكاغي ودعم بلساس وكوغو صباحية فلن مغالكاتات كشي لكسار سيدوكال سبسكراب ساتشنكاتات كوغو